xogayaha guud ee qaramada midoobe antonio guteres ayaa u magacaabay james swan oo u dhashay dalka mareykanka inuu noqdo siihayaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha soomaaliya isagoo sidoo kale hogaamin doona xafiiska qaramada midoobe ee unsom james swan ayaa si ku-meel gaar ah xilkan u sii haynaya kadib markii ay shaqada ka fadhiisatay katriina ling oo u dhalatay dalka ingiriiska ha yeeshee xogeeyaha guud ee qaramada midoobe ayaa uga mahadceliyey katrina ling shaqadii ay kasoo qabatay xafiiska unsom iyo weliba soomaaliya xilligaan adag ayaa lagu yiri warkooban oo kasoo baxay xafiiska agotayres james swan waa diblomaasi khabiira oo aqoon durugsan u leh siyaasada afrika waxa uu horay usoo noqday wakiilka xogeeyaha guud ee qaramada midoobe u qaabilsan soomaaliya intii u dhexeysay sannadihii lab kuilaaku Kahur, iswan, soo, ka hor swan waxa uu soo noqday danjiraha mareykanka u fadhiya jamhuuriyadda dimuqraadiga ee kongo intii udhexeysay sanadihii laba kun seddex iyo toban ilaa laba kun lix iyo toban isagoo sidoo kale soo noqday wakiilka gaarka ah ee dowladda mareykanka u qaabiilsan soomaaliya intii u dhexeysay sannadihii laba kun koob iyo toban ilaa laba kun seddex iyo toban jameswan ayaa xilal kala dugan kasoo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee maraykanka oo ay ku jirto in uu soo noqday ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka u qaabilsan arimaha afrika intii u dhaxaysay sannadihiimar kale ayuu xilkan xogayaha guud ee arimaha soomaaliya si kusimo ah u sii hayn doonacbmameda